iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska degmada Nijowar ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Nijowar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkani maalintii labaad ay fulinayeen ciidamada booliska degmada Jowar ayaa waxa ay baaritaano dheeraad ay ku sameynayeen gawaarida isla kala goosha xaafadaha magaalada Jowar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowar, Dhame Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska degmada Jowar, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee maalmahani ka socday wadooyinka ay gawaarida marayaan, iyo sidoo kale afarta xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay hubka sharci darrada ee lagu dhexwato gudaha magaalada Nijowar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, asagoona intaa raaciyey in bulshada ay qayb weyn ka qaateen inta ay socdeen howlgallada amniga lagu xaqiijinayay. waxaa ka jira yani maaragtay walaa ka jirto annaga hadaana ciidamada booliska iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan maamulaha ku odhanay amniga sida aan magaalada maaragtay cusub lahayn shaqada sida nala soo xumada hooleyn loo diraayaan maaragtay aan qabanaynay. Marka alxamdulilaahi waa ilaahay ayaa dun kuleeyey, wax dhibaata kama jira magaaladan. Faceka koowaada noo soo dhamaaday oo yani maaragtay ahay baaritaanka gaadiidka iyo yani guryaha iyo garaashmanka iyo waxaas, haddana waxaan u gudbinay sidaan la socotana arkaysa maamulka dhaqaaleyna fiiska labaad oo ah hub aruurin. Waxaa jirta yani dad yaabo dhalinyaraho ama ciidamada ha ahaadaano ama yani noocee kale ha ahaadaano, aan yani maaragtay aanan ogola inaanan ogola yani wadatooyin aan lasoo saaray waxaa soo saara kaliya cilka guusha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu leeyahay yani maaragtay yan cid aan diriiska ciidamada wadan magaalada mas-uuliyi karto ku waaye waa yani maaragtay ciidanka uu ciidan astaan qaran la yahay oo yani shaqadiisa uu si habsami gudaha fiican. Anoo sidaa ka faa'iideysaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan degmada Jowar fursadan ka faa'iideysana cid aan ahayn dilib haysaa oo loo soo sheegano siday hore nolo ku shaqayn jireen. Marka hore qadcelinayaa shaqooyinka inay soo qabteen oo badan, haddana insha allah waxaan rajaynayaa inay noo sii bilaabi doonaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida dhammaanto inay ugaaso ah oo mirta baahan haysa oo ay sameeyaan xerooyinkooda ku ekaada. Haddii ay magaalada dalka soo yeelan karaan waa ka yeelan karaan wadaa bini aadan, ha soo qaataan uniformkooda madaxdooda ha ka warqabto hana la sawir gelsho ma rabno annaga cid yani maaragtay maxabuus iyo qoraskoodata inay magaalada ku socoto. Ma rabno yani maaragtay amdare waxaan ciidamo heebtooda la aqaanin inay dhacaan ma rabno cidda dhib geystana iyada ayaa lagula xisaabtama. Waxaa kaloo rabaa dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Jowar inaysan yani haddii dhib dhaco aysan ku kahdoonin qofka qaladka samay sida laga xisaabtama cid allaala cid dhib gasho ilaahay aayadkiisa wuxuu ku leeyahy walaa tajiru waajiratu wisra ukhra, cidna dembi aysan gelin cid kale looma qabsan karo. Waxaan leenahay marka cidii dembiga gashay lagu koobo oon dhibaato iyo wax kale la sameeyin, cid annaguna waxaan qabanaynaa cid allaa cidii dembi gashay oo ama qof duysata ama qaran geysta tilaabo ay ka qaadi doono. Haddoo la yidhaaho ma ogolin cid allaala cid dhar caday wadato qora ma qaadan karto shacab si wadkiisa dhaaf cidaan astaan qaran lahayn ee qora wadato ama deriiska dowladda ku mana ogolin. Sida oo mirta madaxa lagu bixisana waa u qaadanaynaa waana fulinaynaa cid allaala cidna kahorna tilaabo aday ka qaadi. Hadalka taliyaha ayaa wuxuu ku soo qaadayaa xilligii ugu dambeeyey magaalada Jowar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ay ka socdeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, taasoo ciidamada ay ku guuleysteen howlgalkaasi in ay si wanaagsan ay u gutaan waajibaadka kaga saaran amniga guud ee magaalada Jowar. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowar.